السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال كسر وادا شلون كان حكم شو داود يال قيمة وقيمة الشناد وحويت حنيني أن كبر ذني سيد مقالد لوجه جاي كان مثلا حتى بما أنت برامج وحوي عجيبة وحوي عين ما أنت يدين وضع كاسوعة سيد لب مقال وحوي لسود حق ليه يعني حتى برامج كاي ندي سو جد بتونا إيه هتات كل عصب تايف الله سبسكرايب صار مقال كسر كره سو أصحاب أقعدوا أدوكنا على شنكات كذا hadaba tisi toos ayaan ugu dagali doonaa hadaanad baartiyada hore la socon insha Allah soo bilaabo part 1 ila aad ka soo gaarisay kan maanta aan soo gudbiyay hadaba chemistry teen ayaan si toos ah ugu dagali doonaa een chemistry teen markaan sidan ugu dagalo insha Allah een halkan baan ku dhufadana create hadaanad wax weeye aanad garadeen ku muqaalada hore soo daawo insha Allah si aad u fahantid sida loo isticmaalo هذا من نجس تاين كسي لفضونا أو سيدا نهورا ينقل دونا سيدا تن أيو إن شاء الله ناسو صار دونا هذا هو مقال كي أيان دوننا إن الوحوي أن سوق لنا سيدا ما أنت لبا مقال أن الوحوي يصدر لنا هذا هو مقال كي نواكن إن شاء الله مقال كي نايان سوق لنا وحن سوق لدونا كلي مقال كلي مقال كاسو كان دول صار إن شاء الله muqaalkii kale ayaan isaguna marka doonaysid muqaalka imkoon soo galay marka doonaysid in muqaalka kale labada muqaal isku dul saartid kore waxa weey halkan ayad ka soo gali doonta tan media ay ku qorantahay muqaalka labaad ee doonaysid in dul saartidna tan ayad ka soo gali layer kan ayad ka soo gali doonta layer marka aad ku dhufatid halkaas sare ayad ku dhufatay taa ugu sareysa marka taa ugu sareysa ku dhufatid waxaad soo dooran doonta muqaalkii imika muqaalka waa soo doortay muqaalka halkan ayuu inoo yimi insha Allah muqaalka hadaan waan soo yara weynadina si wax weyn noogu muuqdo hadaan idin taaro labada muqaalba imika codad bay leeyihiin hadaba san wax weyn waxaan doonayaa inuu muqaalkan aan halkan soo saaray kan inuu ii baxo ka dambe codkiisa wax weyn waan iska xiraya ama waan iska saaraya xaggan waa gujinaysa halkan ayaa muqaalka laga saaray codkiisa in kowaad bilaacood kaasar waa bilaacood hadaba bal waan dhageysan doonaa in waxa weeye siduu labada muuqaal ay isdul saareen aadan u inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko qofna ma jecla hadaba markay saa tahay waxaan doonaynaa inaan sawirkeena siduu imika u yaalo inaan yani qaab yar aan laga fahmin aan ka sameyno waxaad xijinaysaa halkan muqaalka sare ayaad saa u qabanaysaa sabarkaad u qabatid hoos ayaad u soconaysaa hoos markaad u socotid halkan ayaad halkan baad wax way ku dhufan doontaa halkan ayaad ku dhufan doonta halkan markaan ku dhufano falaadha xaggan ayaan soo furo doona markaan furano halkan shaybiska ayaan ku dhufan doona shaybiska ayaan qaar ka dooran doona shaybiska ayaan markaan qaar ka doonana insha Allah tan kalaan ka dooran doona tan markaan ka doorno sax ayaan oran hadana waan ku dhufan doona halkii ayaan ku noqon doona tan ayaan soo una ku si doona sa markaan una ku sino ama in xaggan waad aragtaa inay meesha xaggan muuqaalkii uu naaqusay haddaan usaa kan ilaaho aan sax taabano imika wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko qofna ma jecla subaxi markuu soo tooso isagoon toiletkaba gelin inuu suuqa imika hadda labadii muuqaal way istaba yaalaan keeni kalena waa ka inoo shaqaynaya ka kalena waa ka inoo shaqaynaya qofna ma jecla subaxi markuu soo tooso هذا سائر فضو أياد وهاجاتي دونتا إن شاء الله هذا بعد مركا دون سينا سيف كريسينا هل كان أياد كل فضونتا إن شاء الله سرى مركا سيف أياد أورد دونتا سيف أياد أورد دونتا إن شاء الله هدي وحوي إن شاء الله قار كلنا ونسوق قد بدونا بارتيه كلنا ويسوق سعدان إن شاء الله أنت سان كسوق قبل قبل دونا إن شاء الله أنت إنه برامج كان برامج حيو كل دونا حتى كتير السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.